الإسلام سلام لا خوف أو إرهاب، دين سلام وأمان والناس هنا أحباب. إن الإسلام سلام لا خوف أو إرهاب، دين سلام وأمان والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب. ولد الإسلام غريبا واليوم نراه غريب، وصفوا ديني إرهابا والمسلم صار مريب. ولد الإسلام غريب وصى بها ديني، في الحل والترحال، في السلم في الحرب، في الأمن في الأخطار. إسلامنا عظيم، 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 إسلامنا عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. intaas kadib waa darsigeennii labaad insha allahu tacaala oo ka mid ahaa duruustii manhajiga ahayd aan akrinaynay oo aan kaga hadlaynay ama ku sharxaynay manhajka jamacat الاxtisaam bilkitaabi wasunna. darsigeenni hore waxaan ka soo baxnay muqadimadii iyo baabka koobaad iyo baabkii labaad. waxaan gelaynaa maanta insha allahu tacaala baabka saddexaad oo ciwaankiisu yahay atawxiid. runtii waxaa la odhan karaa manhajkan intiisa badan baabka labaad ayuu sharxahayaa oo aan ku soo niri caqiidadeena iyo manhajkeennu waa manhajkii iyo caqiidadii salafka saalixa ahaa ahlu sunnaha waljamaacaha ahaa xagga cilmiga iyo xagga camalka iyo xagga istidlaalka iyo xagga dacwada iyo wax kastaba. marka midkaas oo la tafsiilinayo ayaa noo imaan doona insha allahu tacaala laga bilaabo baabkan saddexaad ilaa baabka 16aad dhammaan waxaasoo dhan waxay tafsiilinayaan ama ay tilmaamahayaan waxaa ku soo arooray baabkii labaadoo aan soo qaadanay. walaalayaal, qofka muslimkaa meeshuu ka dhaqaaqo ama diinta ay ka bilaabataa waa tawxiidka weeye. marka tawxiidkaasi qofka muslim ahaana waa looga rabaa, gaar ahaana qofka daaciga inuu fahamsan yahay oo waddadiisu u caddahay ayaa laga maarmaan ah. culammaduna waxay yidhaahaan tawxiidku waaba diintao dhanba, qur-aanka oo dhanba tawxiidka ayuu ka hadlaa baa la yidhaahaa. marka tawxiidka in la fahmo oo dadka loogu yeero oo aada iyo aada runtii dhidibada loo aaso waa loo baahan yahay. marka waxaa ku soo arooray baabkan waa shay runtii la odhan karo waa manquul ama waxaa laga soo guuriy kutubada caqiidada siday tilmaamahayaan oo la sheegay weeye, wax kale kuma jiraan. tawxiidka oo runtii la qaybiyo waa nooc tafsiil ah ama nooc tafsiir ah ama nooc fududayn ah weeye, wax kale ma aha. waana dariiqo culummadu ay runtii ku dhaqmeen oo ay maaragtay wax ku alifeen weeye. waana dariiqa istiqraa'iya. markii qur-aanka la fiirshay iyo sunnada nebiga sala allahu alay wasalam la fiirshay ayaa sidaan waxaa soo baxay tawxiidka loo baahan yahay oo xaqa ilaahay nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala in 3 meelood laga fiirinayo in loo baahan yahay. kan koobaad waxaa weeyaan tawxiid rububiya, kan labaad waxaa weeyaan tawxiid alasmaa wasifaat, kan saddexaad waxaa weeyaan tawxiid aluluhiya ama tawxiid alcubuudiyinta waa la yidhaahaa. marka taqsiimkan loo qaybinayo saddexda waa taqsiimka waxaan ku yidhi istiqraa'i weeyaan. culummada maaragta ayaa sidaas runtii kala soo baxay maxaanku rahaa nusuusta qur-aanka iyo nusuusta axaadiista wax kale ma aha. culummada qaarkood ayaa 2 qaybood ka dhiga oo waxay yidhaahaan tawxiid almacrifa waalihbaat iyo tawxiid alطalab bay yidhaahaan waaliraada. marka tawxiid almacrifa waalihbaat oo macnihiisu yahay ilaahi subxaana wa tacaala sidii loo fahmayo oo loo garanayo
وصفات كيسي وح حق وليه لو سوقها هي نظري أهان هي فهم أهان هي علمي أهان إيه إن وحي عملي أهان لو سميه توحيد الطلب والإرادة قفك إله سبحانه وتعالى سيدو كربا له وتوحيدك كل رغمان أيضا ما قيب كلويان marka si loo qaybshaba dhamaanteed waa maaragtay si sax weeye oo nusuustii iyo kutubtii culimada iyo ayaa runtii yani cadeynaya dadka qaar kood ba khalad ka fahmay oo qaatay in tawxiidku uu maaragtay maxaan gooraa lagu cayaaray ama si khalad loo fasiray runtii saasna ma aha hatta culimada ashaaciga laftooda hatta culimada ashaaciga laftooda ayaaba qaar kood kala qaybqaybsan tawxiidka ووايجا يرى ما ركتي وأن توحيدك سيد أوليه شهرستان وكليه كتاب كيس ما أرد ميلا والنحل وحليه وإن لو وحيد إله سبحانه وتعالى في ذاته أنه واحد في ذاته لا قسيم له وأنه واحد في صفاته لا شريك له وأنه واحد في أفعاله لا ند له يوحنا عصا كلاه ما كحولي صدح شيء إن لو وحيده أما صدح التوحيد إن لفهم له بها يبوليه توحيد الذات وتوحيد الصفات وتوحيد الأفعال مركة تقسيم كاس أي لفتو ذو ماركتي شاعرضو ساس بأقيبيين مركة وحا ماركتي محنقور تقسيم كاني يعني عيب أما دباتل أما أنا إن لفهم أولا فضوضيه ودادك اللو سودويه أيها مارت لولا تشيدا أيضا أولا فهم هيو نصوص القرآن كأحاديث النبي صلى الله عليه وسلم علماء قارك متقدمين تأهنا أي بالشيغين سيدا الإمام ابن بطة العكبري وشيغي وكذلك الإمام ابن مندى سيدا وكلامار تقول حصي مركا أيضا متقدمين تلفتودوا تقسيم كان واي إشارين أو التلمامين مركا تقسيم دباطله معها وحان لو جيدا أذوق ماركت إن توحيدك اللوغوس ودويه ووحا لغاقا باهن لغو شيغو oo xaq ilaahay lagu tilmaama loola jeedaa marka mid ka hor hadaan ka bilowno tawxiid rububiyya ilaahay subhanahu wa ta'ala rabbi ahaantiisa in la qiro oo aan xaba laga wada la wadaajin ونعتقد اعتقادا جازما بأن الله رب كل شيء ومليكه وعن اعتقادنا اعتقاد جازم عقيدته نقطه عقيدة مارت جازم وقنتن أو أن شك لهين أو أن فرفر لهين أو أن كذا ما شاء الله بلو بهني هاي اعتقاد جازم كان علم بهني هاي مركب وإن سي اعتقاد جازم لو اعتقاديه إن الله سبحانه وتعالى ويهي ربك وحكستا اسكله وربنا مركب وحاله إله ربوبية صدح شيء أي لقى إجابة ليراها أما عليس كده بدن يهي حق مارة أبورستا هي حق الله أنشها هي حق تصرفك صدح هذا الشيء بيبضنا وحاله إله ربوبية أي كوريكته مركب الله سبحانه وتعالى إنه خالق يهي وحبوري مصور كأه وحكستا أصدق أمام موضوع أبوري أو سميي إنه أسويها الله إسكله كون كان إسكله إنه أسويها الله كون كان معموله أو حكى دعاهية إرزاق ديسا يحورن بحنا إنه يهي إلا فهم وين مركب قفوا إنه ما ركتي أي كخلدنته بابك أصدقه أما لا يه طبعا قفك مسلم كأي الله سبحانه وتعالى إنه ما ركتي وحكستا أبوري وأمسيه هاي وحكست ليه هنا وأمسيه هاي لكن دوك قاركود أي مرة قاركود حكم غليسا أيوة أورانا أيه إلى يكون كوليه هاي وأنا معمولة لكن ما ركت ولي هبل أما الشيخ هبل أيوة حكوا ريتيو وحلو ديبي أرنك أسوا خلد ويان إلى سبحانه وتعالى ملك يجيسا إنكم وريتيو إن أمديبه وأتي آيات واحد ولا يشرك في حكمه أحدا إلى حكم كيس عدنا ما هو ذاتي من الديبه marka fikradda ilaahay waa leeyahay laakiin soo bixin karo soo ma dhiibi karo ilaahay subhanahu wa ta'ala uluhiyadiisa iyo sifooyinkiisa ilaahay ma dhiibo ilaahay maamulkiisa indkuma wareejiyo markamida waa in la fahmo weeyaan waxa laga yaabaa qaar kood inay ma aragtay isiraahan awliyada iyo dadka sharafta leh oo ilaahay jecel yahay ayaa meelaha qaar kood wax loo dhiibaa ama meelaha qaar wax ka maamula ama ma aragtay maxaan ku loo yeeran karaa ama badda ma aragtay hebel baahaya ama dhulka qaybtaas hebel baahaya waxa noocaas oo kale waxa shirki weeye runtii waana shirki khatar weeye qofku inuu i'tiqaadiyo in koonka ilaahay la maamulo in koonka ilaahay uu qaar dhiibay in dhulka wali loo dhiibay in badda wali kali la siiyay waxaasi wax tawxiidka ka hor iimaanaya weeyaan marka inuu ilaahay khaaliq yahay
المدبر ويهي الرازق ويهي وشيء لو بان يهي إلا فهمه إنه يهي المتصرف إذا كتصرفها هي ومعمولها هي وكستو دعيا أسوه سبحانه وتعالى كورقة علمي أهان معمولها ينا أيضا إلا فهمه وشيء لقى مارمان هذه مدة فهمتيد قلبي حصيلها هي مارت نفط هذا حصيليسا حق إلهي بآديسا أسقى بريسا أسقى رجينيسا أسقى كعبسنيسا وحاوبا أنت هي أسقى ويجيسنيسا وحكبقيسيد أسقى كم انجليسا مالك لما آديسيد لكن هذا كآخر دنته أم ليسيد إن مالك لو حجران أما مامك إله لو ذاقه عدة كرو إلهي إن لو ذاقته أم ليسيد بآديسا وأو يرانيسا أنا كسر وأخطر ويان توحيد كلا وضوح ويان توحيد الأسماء والصفات الله سبحانه وتعالى صفوين كيسا هي أسماء ديسا هي تلمامهيسا أصلا كل يسبع إسكاله أصلا كصفيسا لما وذاقه الله سبحانه وتعالى كمال كيسا هي ماركتي صفوين كأوليه هي أصلا كل يس هي إسكاله أما سيد إلهي أوليه هي عيد ولا ما تشرته علمك إلهي عيد إلهي علمك كيسا أو كلا لما تشرته إلهي مقل كيسا إلهي أرجيسا إلهي أوديسا وحاصل إلهي سبحانه وتعالى صفوين كيسا وقارك أويان مركب رمينا ونؤمن بأنه سبحانه وتعالى إلهي إنه كصفة سيئة بصفات الكمال والنعوت الجلال منزه عن كل نقص وعيب إلهي إنه كان زهي وحكسته نقص أو عيبه سيدة آيات هي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير إلهي سبحانه وتعالى وحلم ذيه مجران وأنا الله سميعه مقالك بدن وأنا الله بصيرك أرق بدن وي وحكست وجيدا وحكا قرصون مقالكيس وحكا قرصون مجران أرقيسنا وحكا قرصون مجران علميسنا وموقيه إلى مجرته وحن رميننا بأسمائه الحسنى وصفاته العليا بانصب وحن رميننا أسماء الله سبحانه وتعالى يصفون كيسو وتوقيفي وي وهي قرآنك الشيغي أما أحاديث الشيكتي أيها لك قاضنا يا أيها الرومين يا أيها السامارة اللي آمنها يا وحان الله سبحانه وتعالى أصغينا وحكستو الله سبحانه وتعالى اسكسفيي كتاب كيسا أما النبي صلى الله عليه وسلم كسفيي أحاديث كيسا أنه تحريفين أنه أن بدلين أنه أن كيفية تمثيل تشبيه أنه يلين وحوي معنى هذا marka leeyahay ilaahay subhanahu wa ta'ala cilmi buu leeyahay waxabuu arkaa waxabuu maqla leeyahay maqalkeena oo kala ma aha arageena oo kala ma aha cilmigeena oo kala ma aha mid asaga u gaar ah oo jalaalkiisa iyo cadamadiisa u qalmo weey ala fahmi salaf salih salafkii hore saasay ahaayeen ilaahay subhanahu wa ta'ala asmaadiisa iyo sifooyinkiisa sareeyo qiimaha badan sidii u rumayn jireen قرآن كان لقى قادن جري أحاديث لقى قادن جري ساسينا أهيد عن كل رميسنا بأنه سبحانه وتعالى فوق سماواته على عرشه بائن من خلقه إلى سبحانه وتعالى يهي على نقصر هي أو عرشه سبحانه وتعالى كو استوادين يهي أيها رمينا يا تاسنا ما أرضو حد بدن معها كون كانوا حكى جراي وخالق مخلوق وي وحسد حد مجران وخالق مخلوق وحسكون حدران أما سكون حجراي ما يجران مرك خالق مخلوق هديهنا هذا خالق واسريا مخلوقنا وهوسيا مرك كلا سهرنات كلا ساريهنا ولا مارمان كلا سهرينتنا أيضا ما ركت ولا مارمان تاسا كوفو ذينيسا قف كستو مسلمة إله سبحانه وتعالى بريا هيا أما إله سبحانه وتعالى كعب سنة هيا أنا وأصلا كرفيريا قلبي جا كر هذا هيا إنها جا كر هذا هيا مسكح هذا كر هذا هيا كعمها جا كر هذا هيا كدمان إله سبحانه وتعالى سرينتيسا علويسا أية الماما هيا وهو معهم أينما كانوا بعلمه ما يركزوا للجوء إله سبحانه وتعالى علم جيسو أرق جيسو مقال كيسو وكل جوجا إله سبحانه وتعالى وأجيه وهو معهم أينما كانوا الله ما أرتي كل جوجا وياه وعلم جيسي عام ما ركتي أرق جيسي مقال كيسا أيها كل جوجا لكن إله سبحانه وتعالى والله ما ركتي محن كورها كسر رأي السماوات أرشيجيسا كسر رأي وياه الله مخلوقات كيسا كل حشرة معنهم ما نوح وياه علم جيسا أيها كل جوجا أرق جيسا أيها كل جوجا كون كانوا دان أدو كل وياه
كونka marka ay maaragtay loo fiirsho samaawaad marka loo fiirshaay dhulku waa yar yahay markii samaawaadka arshiga loo fiirshaana waa yar yihiin marka wuxuu dhan waxyaalo iska yar weeye ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaani makhluuqaad yar oo maaragtay gacantiisa ku jira oo cilmigiisa ku jira oo aragiisa ku jira weeyaan waxaan kaloo aaminsanahay bi'anna al-qur'aana kalaamullah haqiiqatan quraanku inuu kalaamkii ilaahay yahay oo xaqiiqa uu yahay midda waxa xoogaa laga ixtiraasayaa ama la iska wardiyeynaya dadka yiraaha quraanku kalaamkii ilaahay oo xaqiiqa ma aha ee kalaamkii ilaahay buu ka dhigan yahay sida laga wariyo ashaacirada qaar kood laga wariyo ay aaminsan yihiin quraanku cibaaratu an kalaamillah kalaamkii ilaahay buu ka dhigan yahay arrinkaas waa khatar weeyaan kalaamkii ilaahay kama dhignee kalaamkii ilaahay labtiisii weeye ilaahay baa ku hadlay subhanahu wa ta'ala asaga soo diray asaga ku hadlay asaga laga soo qaaday asaga laga soo wariyay nabiga sallallahu alayhi wasallam baa lagu dul akhriyay saas weeye marka waa kalaamkii ilaahay weeyaan asaga xaqiisu ka yimid xuruuftiisa iyo macaanidiisuba xaqa ilaahay ka timid subhanahu wa ta'ala waa munazzal waa la soo dajiyay makhluuq ma aha quraanku waxaan kala aaminsanahay ilaahay subhanahu wa ta'ala maalinta aakhiro in la arkayo oo dadka muuminiinta lagu sharfahayo in ilaahay arkaan subhanahu wa ta'ala arkidaas oo ah mid ma wax kasta ka macaan badan wax kasta ka karaama badan weeyaan wujuuhum yawmaydin naadira ila rabbiha naadira wa shay mutawaatir weeye oo ahadiista ku soo aroortay ahadiista ru'yatullah fil aakhirah inay tahay mutawaatir culimadu waa sheegeen laakiin dadka qaar kood baa dibsada oo inkira oo diida oo shubahooyin ku fura laakiin ahlu sunnuhu hatta ash'ari lafteedu ma aragtay ru'yatullah fil aakhirah way aaminsan laakiin mu'tazilada iyo firada noocaasa iyo shiicada iyo ayaa diida tawxiidka saddexaad waxa weeye tawxiid al-uluhiyya in ilaahay subhanahu wa ta'ala ilaahiyadiisa lagu waxido in asaga cibaadada loo gaar yeelo cid kale aan la wadaajin wa nu'minu bi uluhiyyati Allah ta'ala wa annahu huwa alladhi yastahiqu al-ibada wahdahu la sharika lahu ilaahay inuu yahay macbuudka xaqa ah oo cibaadada mutaysta oo xaq u leh kaligiis inuu yahay in la i'tiqaadiyo weeye wa anna kullu ma'budin siwahu baadilun wax ilaahay ka soo haro la caabudaa inay baadil yihiin wa in la aaminaa marka asagaasna waa baadil cibaadada la caabudahayaana waa baadil weeye marka macbuudka xaqa ah oo cibaadada mutaystay in la caabudana xaq u leh wixii ka soo haro la caabudana ay baadil yihiin ilaahay subhanahu wa ta'ala weeyaan waatay aayadu leedahay dalika bi anna allaha huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna allaha huwa al-'aliyyu al-kabir marka ilaahay subhanahu wa ta'ala al-haq weeyaan waxa ka soo haro la caabudahayaana waa baadil waxa ay maaratay ay noqdaanba waxa ilaahay ka soo haray waa macbuud maaratay waxa weeyaan waxyaalo waxa weeyaan makhluuqaat weeyaan makhluuquna macbuud ma ahaan karo marka allah ba macbuud ah waxa ka soo haray waa makhluuq waxa makhluuq ahna nooc kasta ay noqdaan ha noqdaan anbiyo ha noqdaan awliyo ha noqdaan malaa'ig wax kasta ay noqdaan maadaama makhluuq uu yahay waa adoon ilaahay weeye adoonnimadaas baa ku filan oo sharaf u ah haddii xaqeeda uu guto oo sida ay tahay uu uga soo baxo ونجتنب جميع أنواع الشرك وحان كديراننا دمان شركيغا بان كديراننا أنواع ديسا وان كديراننا أنغو شركيغا إله سبحانه وتعالى ولو شريك يلو وان كفوغانينا ونحذر منها ضدك مسلمين تأهنا وان أقدقينا محايل وشيء خطر ويان وانا waxaan bidal la soo diray inay dadka amraan inay ilaahay kaligiis caabudaan dadkana uga digaan inay wax kala caabudaan ama shirka ay la yimaadaan shirku macnihiisu waxa weeye Allah subhanahu wa ta'ala waxa uu mudan yahay oo cid kale lala siiyo weey ama qalbiga laga siiyo hadii aad i'tiqaadisid in ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa la maamulo ama koonka la leeyahay ama irsaaqada la bixinayaa shirki ma aragtay i'tiqaadi ah oo qalbiga ku jira weey hadii qofku aan maxaan ku rahaa xagga hadalkiisa ama xagga ficilkiisa ku sameeyo asna ma aragtay waa shirki kale oo ma aragtay hadii aan qofku uu qabri uu maxaan ku dawaafahayo uu qabri xoolo u gowracayo ama qof wali ah ama qof nabi ah uu qofku ma aragtay tala saaran hayo
oo u yeeranhayo oo asagaas uu ku xiran yahay oo wixii ka maqan asaga uu maaragtay ka rajaynayo wuxuu ka baqayo asaga uu ka magangelahayahay kaasina maaragtay shirki weeye marka qofka muslimka ah ama wali ha ahaado ama qof kale ha ahaadee waa adoon ilaahay weeye maaragtay adoonnimadaas uu ku jiraa kana bixi maayo hadduu nool yahana waa adoon hadduu dhintana waa adoon weeye markuu nool yahay buu qofku maaragtay dhaqdhaqaaq leeyahayo maxaan ku yiraahdaa awoodda ilaahay siiyay buu isticmaali karaa laakiin markii qofku uu dhinto awoodii xataa maaragtay uu ku lahaa adduunka oo dhaqdhaqaaqa ilaahay uu siiyana uu ka dhamaanayaa marka dadka muslimiinta qaarkood oo inay qubuurta wax u raadsadaan ama ay ku dawaafaan ama dadka awliyada ahoo xurmada mudan oo makaanada wanaagsan diinta ku leh loo maleeyo inay maamulka ilaahay wax la wadaagaan arrinkaasi arrin khatar weeye qofku si kastuu u fiican yahay si kastuu sharaf u leeyahay si kastuu ilaahay ugu dhow yahay qofku adoon weeye adoonnimada lagama baxo qofku maadaama uu makhluuq u yahay uu makhluuqnimada ka bixi karin sidoo kale ka baxi maayo adoonnimada marka makhluuqnimada iyo adoonnimadu waa isku xiran yihiin maadaama makhluuqnimadu aysan ceeb ahayn adoonnimada iyaduna ceeb ma aha marka nebiga iyo weliga iyo shaykha iyo qof kastoo wanaagsani waa makhluuq inuu makhluuq yahana ceeb ma aha sidoo kale maaragtay waa adoon ilaahayna ayaduna ceeb ma aha marka adoonnimadaasi wax laga baxo ama laga qalan jabiyo ama dhammaata ma aha marka in meel kale lagu xirmo oo maar qof dhintay ama qof nool la tala saarto oo xoolo loo qalo ama shardi laga galo oo la yiraahdo hadii waxa ay samaysid ama waxaas aan helo ama aan caruur helo ama aan irsaaqad helo ama aan roob helo ama cudurka aan ka badbaadaay waxaasan ku sameeynaya arrinkaasi waa shirki weeye sababta waxa weeye qofkaani waxa maaragtay u diraysid shaqadiisa maba ahaba cilmigeedii ma laha awoodeedii ma laha ka warqabkeedii ma laha marka allah cilmiga badan oo naxariista badan oo wax kasta ka warqaba wax kasta ka celin kara wax kasta ku heli kara asaga in la bariyo oo asaga lagu xirnaado ayaa loo baahan yahay marka wuxuu leeyahay sheekhu ama maartay manhajku uu leeyahay waan ka digaynaa wax kasta oo shirki ah qubuurta lagu dawaafo qubuurta maaragtay wax loo nadro maaragtay dadka dhintay oo istiqaasa iyo magangeliyo weydiisi iyo tala saarasho iyo maaragtay loo tadarruco oo arrinkaas oo dhan arrin khatar weeye taasi waxa weeye marka waa xagga baabkaas weeye waxa kaloo jira shirki kale oo ah xagga xukunka iyo xagga maaragtay maamulka Allah subhanahu wa ta'ala asaga ayaa maamulaha koonka ah asaga ayaa maamulaha maaragtay koonka irsaaqa ah marka makhluuqaadkiisa waana irsaaqa Ilaahay subhanahu wa ta'ala waana u taliyaa talada Ilaahayna xagga geerida iyo xagga nolosha iyo xagga arsaaqada kaliya ma ahane waxa loo baahan inay noqoto xagga maamulka maxaa xaraan ah maxaa xalaal ah maxaa noo wanaagsan maxaa noo wanaagsanayn maxaa loo kala baxayaa dantu maxay ku jirtaa siyaasadda sidee baan yeelnaa dhaqaalaha sidee baan yeelnaa dadka isqabsada dadka maaragtay wax ka dhaxeeyaan oo isqabsa see loo kala xalin waxa soo dhan Ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu maaragtay asaga ya xaq u leh inuu kala cadeeyo waana kala cadeeyay Ilaahay inuu ku irsaaqo saka dhaafaahay hada macquul ma waa inuu ku irsaaqo waxna ku diro waxna ka reebo kuna hanuuniyo ayaaba maaragtay jirtaba marka wax kasto Ilaahay subhanahu wa ta'ala xukunkiisa shariicadiisa ka hor imaanaya sida aaraada iyo dadku waxay jecel yihiin iyo caadooyinka khaldan iyo qawaaniinta khaldan oo laga soo minguurinhayo gaalada maaragtay aan had Ilaahay aqoon subhanahu wa ta'ala aqli fiican aan lahayn laga soo minguurinayaa waa khalad weeye waxa maaragtay shirkiga ayay soo galaysaa in la iska ilaaliyo weeyaan xukumul jaahil bay soo galaysaa marka qofka muslimka oo xukunkii Ilaahay haysta xukunkii shariicada haysta kalaamkii Ilaahay haysta axaadiista nabiga sallallahu alayhi wasallam haysta qofkaas inuu meel kale aado ma u baahnaba maxaa yeelay meel kale marka aadaysid cilmi kaaga maqan ma jiro adli kaaga maqan ma jirto hadaa cilmi u baahan tahay cilmiga Ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa kugu filan hadaa u baahan tahay cadaalad Ilaahay baa kugu filan subhanahu wa ta'ala hadaa u baahan tahay naxariis Ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa kaaga filan marka in xagga Ilaahay loo xukun doonto
وحكمkiisa la qaato oo amarkiisa la qaato oo xalaashu maaragtay xalaaleeye la qaato oo xaaraantimee laga tagaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala xaq buu nagu leeyahay maxaa yeelay koonku waa koonkiisii dhulku waa dhulkiisii cirku waa cirkiisii arsaaqadu waa arsaaqadiisii anagu adoomadiisii baan nahay marka meel kale ma aadi karno in meel kale la aadaana waa gardarro weeye Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay afa hukm al-jahiliyyati yabghun wa man ahsana min Allahi hukman liqawmin yuqinun dadku jaahiliyo iyo waxa aqal lahayn in xukunkeeda la aadaay ma halkaas ay aadahayaan dadku tala xumaa marka xukunka wanaagsan iyo talada wanaagsan xagga Ilaahay ba jirtaa subhanahu wa ta'ala laakiin dadka muuminiinta oo ahlu yaqiinka ah ayaa ka faa'iideysanaya oo ku liibaanaya Allah wuxuu leeyahay fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakimuka fima shajara bainahum ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما وقال تعالى قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء وقال تعالى قل أغير الله أتخذ وليا فاضل السماوات والأرض وهو يدعم ولا يطعم وقال تعالى قل أغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا كمان أيضا حيث الماميان إله سبحانه وتعالى waxaan ahayn in la maaragtay xukun kale laga raadsado oo loo xukun tago oo shariico laga doontaay inay tahay ceeb inay tahay maaragtay maxaan ku meel ka dhac adigana ceeb ay kugu tahay qof lama la abuuray oo la irsaaqo oo la leeyahay oo wanaagiisa loogu yeerayo oo ka leexleexanaya ceeb ay ku tahay waana meel ka dhaco Allah subhanahu wa ta'ala khaliq ah oo raasiq ah oo mulkigiisa uu iska leeyahay in mulkigiisa cid kale maaragtay gacanta laga geliyo makhluuqaadkiisa cid kale ay u taliso cid kale oo talinaysaa ma irsaaqada ay bixisaa ma dhulkay leedahay ma cirkay leedahay ma hawaday leedahay waxa ay leedahay waa xagee haday doonayso in wax xukunto hada meesha ay leedahay iyo meesha ay abuurtay ha aado dhulkan Ilaahay baa iska leh dadka Ilaahay baa iska leh asaga in xukunkiisa la qaato baa loo baahan yahay la qaato shariicadiisa hadii ma shariicadaas aan la qaadan ama maxaan ku aan lagu kalsoonaanin oo aan laga raali noqonin shirki baa lagu dhacayaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala oo la tuhmaysto ayaa lagu dhacayaa nabiga sallallahu alayhi wasallam oo la tuhmaysto ayaa lagu dhacayaa marka qofka muslimka ah haduu Ilaahay tuhmaysto oo shariicada tuhmaysto oo nabiga sallallahu alayhi wasallam tuhmaystaan runtii dib weyn baa ka imaanaya aqeedada ayaa ka buraysa tawxiidka ayaa ka buraya waxa tawxiidku wuxuu ku dhisan yahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala oo la aamino sifooyinkiisa oo la aamino cilmigiisa oo la aamino raxmadiisa oo la aamino cadligiisa oo la aamino marka hadii aan lagu kalsoonaan macnaheedu waxa weeyaan cilmiga Ilaahay la durayo weey cadaalada Ilaahay la durayo weeyaan raxmada Ilaahay oo la durayo weey hadii qofka cilmiga Ilaahay dura cadliga Ilaahay duraana hadii qofkaas muslim noqon maahaye qofkaas qof gaal buu noqonayaa marka in la iska ilaasha loo baahan yahay oo lagu kalsoonaado adigu hadaa garatid iyo hadaaban garanba Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu Ilaahay ku amray ayaa dantaada ku jirta adduun bay ku jirta midaada aakhiro bay ku jirta naxariistaadu bay ku jira wanaagaagu marka in si fiican loo fahmo loo baahan yahay lagu kalsoonaado hadaan lagu kalsoonaanin oo qalbiga laga neceb yahay ama laga shakisan yahay ama qalbigu maaragtay uu diidiidayo arrinkaas nifaaq ayuu noqonayaa qalbi wanaagsan oo Ilaahay ku kalsoon oo xukunka Ilaahay ku kalsoon oo amarka Ilaahay ku kalsoon oo wixii Ilaahay amray maaragtay samiicna wa adacna oranaya xinuu sallallahu alayhi wasallam amray sidoo kale aronhaya ayaa loo baahan yahay marka diintu labada qodob bay ku taagan tahay wixii xagga Ilaahay kaaga yimid xagga nabiga sallallahu alayhi wasallam kaaga yimid in aad rumaysid baa loo baahan yahay wixii khabar ah oo lagu sheegay khabarkaas mid hore u dhacay ha ahaado mid imaan doona ha ahaado tasdiiqul khabar in khabarka la rumeeyo ayaa loo baahan yahay waxa loo baahan yahay itaacatul amr wixii lagu amran ayagana in la adeeco loo baahan yahay oo aad tiraahdo waan yeelay marka hadii marka tasdiiq laga waayana hadii khabarkii aad beenisidna hada diinta kaga baxaysa hadii amarkii aad diididna diinta kaga baxaysa marka in lagu fara adeega weeyaan in dhamaan wixii Ilaahay noo sheegay diintu noo sheegtay axaadiisna sallallahu ku cad in la aamino la rumeeyo waa loo baahan yahay wixii amar ahna oo qaata ah
وحلال سمية وحرام كديرادا وفي عينه سمية وحيه كفوجاد أنا أيضا إن لقاته أو ما ركتي عنوانك مسلمين تو وحكى لما هبا وحويا سمعنا وأطعنا ويا ومقلني وانا يلني وي وحي كادعه oo gaf ahna hada bani aadamnimada iyo dhaxfiga keenaya laakiin go'aanku inuu ahaado samicna wa ata'na ayaa laga maarmaan ah wixii ka kharaaba ama ka xumaada ama ka hoosbaxa ama ka gaabisidna toobadkeenka iyo istighfaarka ayaa ku diyaar ah sida aayadu leedahay samicna wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir تصبح إن شاء الله تعالى كسوء كدرسي إن ما أنت اللباد وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.